Riyasi Haji Maxamuud Cali Haji Jeen yare barasaabkii hore ee gobolada Sool iyo Marado Jeex ayaa maanta wareysi dhinacyo badan taabanaya Aerial TV ku siiyay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Siyaasi Haji Jeen yare waxa uu ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka Sool, sidoo kale waxa uu fariimo adag u diray madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland waran maayo anigu wiilka Cabdiweli Gaasi ku oran maayo madaxweyne baarlamaan ballaaran baa doortay, laakiin mas-uuliyaddii loo doortay ma uu fahmin. Dagaal iyo beru abaabulaya Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay madaxweyne Puntland baa tahay, waa ku aqoonsanna ummad badan baa hadeerta barkacday. Dadkaa barkacay aniga waa dadkaygii, wax walba waa leeyihiin. Ciidanka qaranka ee Soomaaliland oo hambalyeenaya waxay tageen dhulkoodii, xuduud Puntland ma tegin. Anigu waxaan ahay nin dhul bahanta siyaasi baan ahay, hartina waa ahay, daaroodna waa ahay. Cabdiweli wuxuu intaa leeyahay Puntland baa lascaanood baan horeynaya, maanu iga horeynaya lascaanood. Aniga ku dhasay lahaa oo Soomaaliland miyuu iga horeynaya? Soo qalad maada riyaal. Cabdiweli waa khaldan yahay. Waxaan leeyahay rag kaa waaweynaay oo mas-uuliyiinta ay reer Puntland oo Cabdiraxmaan Faroore iyo Gaagaabiyo waa garanaya anigu, raggii waa nool yihiin. Cabdiweliow laba goor baa lagugula kufay mas-uuliyad madaxweyne, adoo yar baa ra-iisul wasaare noqotay, adoo yar baad madaxweynihii Puntland oo dhan noqotay. Habaabulin balaayo jooji, raggaad ka xoranaysaa maanaad laascaanood iga xoranaysaa, maanaad Sool iga xoranaysaa. Hey, anigaa iska leh magaalka cayaanka ugu yimi. Tol baynu nahay, harti baynu nahay, walaalaynu nahay. Ana Soomaaliland baan ahay, adna Puntland baa tahay, madaxweyne u tahay. Haji Jeen yare sidoo kale waxa uu bulshada gobolka Sool iyo Sanaac ka raali geliyay hadallo gaf ah oo ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaas oo ku tilmaamay in guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu kala qaybinayo bulshada Soomaaliland. Waa sidoo hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe hogaamiyaha xisbiga u cid, inta tifigaas fadhida Faysal hartiba caaysa, anagu miyaana harti ahayn, miyaana Soomaalinahayn, warsangay olbaanta yayihiin. War reer Suldaan baad ka leda, war reer Suldaan mee Faysal maxaa loo qaban waaye? Haddii reer Sixisaaq oo dhan hadalkiisa ku qoslaan, soo qalad ma hadir. Waa khaldan yahay wiilka Faysal. Qaran baynu nahay, Soomaaliland baa layna yahda. Hadda waxaan ogahay fidmada aad samaysay hadalada xalay ku hadasay in ayada gibana ciidankii Soomaaliland ee walaalaha ee qaranka aa fidmo gelisay wiilal yaro harti, qolo yaro harti la yaado. Adeer harti qaranka Soomaaliland buu ka mid yahay. Haye waryaha Faysal waxa laga qabto, Faysal ma miir qabo, reer Suldaan wali waa ka dhashay, waa niciida galaa. Waa ceeb nin mas-uul oo siyaasi inuu qabiil af ku dhufto. Yaa reer hebelay, reer hebel baa saasa. Ugu dambeyntii, Haaji Maxamuud Cali Haaji Jeen yare barasaabkii hore ee gobollada Sool iyo Marado Jeex waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ku diriraya degmada Darar Weyne ee gobolka Sanaag. Waa shacabigaygii reer Soomaaliland, waxaan leeyahay xabadda joojiya Ilaahay ka baqa, xabad dambe waa isku ridaan, yay dhicin walaalaatiin heshiiya. Hadday idinku heshiinna, dowlad iyo ciidan heshiin kartaa ma jirto, waa wiil yaabtigii baa tihiin. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Aerial TV.